gudoomiyaha gobolka banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa kormeeray xarunta degmada dayniile ee gobolka banaadir. Duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta degmadaasi, waxaana xafladda ka jaritaanka xariga goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada dayniile, qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah iyo ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir. intaasi kadib ayaa gudoomiye cumar filish waxa uu kulan la qaatay agaasimayaasha dowladda hoose ee maamulka gobolka banaadir, iyadoo kulankaasi uu ku qabtay isla xarunta degmada dayniile. intaasi kadib ayaa warbaahinta waxa u akhriyey waxyaabihii looga hadlay kulankaasi afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax xasan cumar. Shirkii caadiga ahaa ee maamulka gobolka banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka oo ay wehliyeen sidoo kale agaasimayaal ka tirsan maamulka dowladda hoose ee xamar, shirka ayaa waxaa loogu hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen soo dhaweynta bisha barakeysan ee ramadaan, iyaduna gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish uu kula dardaarmay dhammaan maamulada degmooyinka gobolka banaadir in ay u turaan shacabka ku dhaqan ee gobolka banaadir, isla markaana sidoo kale shacabka kula dardaarmay in ay markaasi iscaabiyaan maadaama bisha barakeysan fadligeeda qof walba oo ka gacan sarreeya qofka kale loogu baahan yahay inuu gacan siiyo, iyadoona xaalado COVID-19 ah lagu jiro oo dad badan ay u baahan yihiin in gacan la siiyo oo la garab qabto. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa shirkan waxa uu kula dardaarmay dhammaan madaxda maamulada degmooyinka gobolka banaadir sidii loogu diyaar garoobi lahaa xilli roobaadyada hadda la galayo, oo magaalada muqdisho markii xilli roobaadyada la galay u baahan tahay in howlo fara badan laga qabto caasimada gobolka banaadir ee muqdisho. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho.